sale amadu xiwagani dirta dhibta irud goon ku deeqale dirta dhibta irud goon ku deeqale wala kabyo isdaba yaalla oo kor u socda ilaa 3000 oo fiid inkasta oo ay adag tahay fanaashada buurtani haddana waxa aad si jecelaysanaysaa inaad horo u sii socoto si aad u gaadho taawarka gabowga badan ee soo afmeera buurta caanka ah ee Wagar rafaad iyo daal kasta oo lagu haagu dareemaan waxaad ku ilaabaysaa quruxda bilicda dhirta kala jaajaadka ah ee ku taala buurtan neecawda kala duwan heerkulka iyo hawada ka dhacaysa waxa ay nasasho gelinayaan naftaada waxaanad ku raagaysaa oo aad indhahaaga la raacaysaa abuurta ilaahay ee ka muuqata buurta caanka ah ee Wagar dhagahaagu waxa ay ku nasanayaan dhawaaqa iyo codadka kala duwan ee ka imanaysa shimbiraha iyo dhammaanba baalalayda oo lagu daray jabaqda ka dhalata dhirta iyo hawadu marka ay iskaaraan hayeeshe aan idin kala baxo Sahara Axmed Cabdillaahi Ilays iyo wixii ay ku macnaysay buurta Wagareed. Sort of one, wa sugayay.